munaasabad lagu dafuray sharciiga dawladda hoose ee Jubaland ee geedisocodka dhismaha golayaasha degmooyinka ayaa maanta ka qabsomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Dafurka munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Mudane Ahmed Maxamed Islaam, wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Saxiid Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dawlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamed Darwiish, xildhibaanada golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin kala matalaya Hir Shabeelle galmudug Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dawladda Jubaland iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ururada bulshada rayidka. Ugu horeen waxa hadalka munaasabada daahfuray wasiirka arrimaha gudaha dawlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamed Faarax Darwiish, asoona faahfaahin ka bixiyay arrimaha la xiriira sharciga dawladaha hoose ee dalka iyo geedisocodka dhismayaasha golaha degmooyinka. Waan ka mahadcelinaynaa min bilow ilaa dhammaad cid allaale ciddii barnaamijkan maalgelisay oo gacanta naga siisay ilaa aanu goobta maanta u jooga aan gaarnay. Waxaan codsanaynaa haddii maanta insha allahu ay dhammaato daahfurka wixii aan bilownaa waa proseska haddaan bilownaana componentska 5-ka like GBGT waxaan codsan doonaa mid in la bilaabo midna la sugo, mid la bilaabo oo midna la sugo. Waa wixii markii la yidhi door federaalka hala dhiso isteedyada inta la dhisay iyo waacaataa laga tegay, haddii maamulka hoosena laga tago waa la lumi doonaa. Waa codsanaynaa 5 componentiga ma isku marin la bilaabo, ciddii wax loo bilaabo. Waxaa hadalka dhankiisa qaatay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Madoobe Nuuno Maxamed, wasiirka dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha Hir Shabeelle Cabdirashiid Cabdikariin Warsame, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Sacdiye Maxamed Cumar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Saciid Juuxa ayaa sheegay inay farxad u tahay inuu ka soo qayb galo daafurka sharciga dawladda hoose ee dawlad goboleedka Jubaland. Barnaamijka dhismayaasha golayaasha deegaanku sideedaba waa arrin isteedyadu ay leeyihiin doorkeeda. Dowlad goboleedyada ayaa hawshaantay. Dowladdu saddex ay ka kooban tahay waa dowladdii dhexe oo hadda 17 sano sii maraysa marka carta laga soo bilaabo, dowladihii maamul goboleedyada oo kuwii ugu dambeeyey 2016 Hir Shabeelle ahaatee ay ugu dambeysay, iyo golayaasha deegaanka oo ah meesha ugu muhiimsan ee dowladnimada rasmiga loo gudbiyey waa midda hadda lagu jiro oo loo gudbinayo. Marka isteedyada ayaa leh inay maamulka daadejiyaan, degmooyinka koonfurta ka dhisaan, dadku u soo dirto, cashuur ay qaadaan, adeegii filiyaan, waa hawl aad iyo aad muhiim u ah weye. Marka annaga waxaan oga aadan waxa weeye dowladda dhexe inaanu korjoogtayno, aan brorska la soconno, wixii farsamaa ka taageero, resources la raadino, aan kala shaqayno. Laakiin hawshu waa inay kasoo bilaa sharciyadeedii ay tahay, mas-uuliyadeedii ay tahay dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubaland Mudane Ahmed Maxamed Islaam oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa sheegay in shirku furan yahay, asagoona carabka ku dhiftay muhiimadda ay leedahay dhismaha golayaasha degmooyinka. Waxaan u maleynayaa aakhir 8-dankii baan ka baxay markaan shaqada qaranka u xaroodaynay, irideedaan la qaadnay. Hadda xalana diyaaradda ku gormaraynaan ku garanaa ma geli karaysa. Ninkiilaa war cel keenaa Soomaa horta xalanan aan lagu dirin oo yaanaan oranin war xalan ay 2 million ahayn oo dowladdu wadankama xukuntami ayayna noqon inaan geli weyn iyo inaan war isu sheegi weynaan ayayna dhibaato kale noqonin. Waxay ila tahay hal la fudaydiyo oo maxaad ku kaga bixi kartaan? Maanta Jubaland baa joogtaan, amniga waa la damaanad qaadi, imaada meelaha amniga oo dhan intaa tagtaan shaqada naadiciya oo maalmaba shaqada ka qabto oo shaqadii idinku la baashira oo weliba wax kastoo u baahan tihiin in laydin fudaydiyo oo laydin fudaydiyo. Haddaad tiraahdaan xataa canshuur yaan nagaga qaadi oo waxba yaana sabayn oo biyaha noo dhaami waa nadiin dhaaminayna, laakiin meelaaraalle aada mayhi nin jazaan oo ku abaan furayo cidda wixii loo tago wax badan baa tartaa laydinmanacda laakiin waxaan rabaa intaa way sii dhawaataano waxaad loo talaysaan wax muuqda inay noqoto. Ani waxaan idiin sheegay waa shacabka xantiisa iyo waxaa laga hadlay. Haddii hawsha horey loo gudbay waxaan isleeyahay wax badan bay talaysaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay mashruucan. Waxaana rajaynayaa dadka shacabkaana in loo sheegi doono haddii ilaah yidhaahdo mashruucani waxa uu yahay oo loogu sheego dadku luuqaddii fahmi karaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo daahfuran tahay shaqadii bilowgeeda iyo waxaan geli doonaa haddii ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinteedii raayanka yeelan doonto
فرح يوسف عبدي ستار تي في كسمايو.